goorma kuugu dambaysay qur-aanku ku dhaqaajiyo la ilmayso, goorma kuugu dambaysay meel cidla intaad tagto naftaada xisaabiso dunuubtaada iyo halaagii hoogga aad ku sugan tahay rabbi hadduusan ku badbaadinin intaad is aragto ay ilinta ilaahay dartii kaaga soo dareerto, goorma kuugu dambaysay qalbigaagu uu gilgisho. Fudayl ibn Ciyaad aabid alxarameyn, ninkii la dhihi jiray markuu waa yeelay istaan kuma tukan karin, fadhi buu ku tukan jiray habeenkii, dirina macow baa agtiisa la dhigi jiray, masaajidka loo keeni jiray, wuxuu u dhexayn jiray fadhiga inuu marna ku jiro tukanayo, salaad ku jiro fadhiga ku tukanayo, markuu daalana waa iskala bixin jiray, haddana waa soo kici jiray, salaaduu wadi jiray, haddana waa iskala bixin jiray, saasuu waaga ugu baryi jiray.